السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كسور دوادا مغالكا كان مغالكا عوان كيسا وحالي يدا هذا هو الدعو أنا هل كان ينقو سيدو وحانا قارو يحي وحوان كي يدومرك هدي ايني كيدو قد عايزو سين يدو وناكسن إلهي وهو حفظي بإذن الله سيدا فران تيغاس أو كلي أيونو نقونا ياه تو كان كافيرين مايو تكان كلنا كاجلي ميو حقيقة ميلو تشوغا با اوغو دعي الدنيا تن ولا كلا سفر يا ولا كلا مقيا لبا يس قبا حلقا يا با قارده كلا دوان اني كنو ليهين تاسنا حلقا يا با اني كدن بيسو الدروفة هاتيرا يديغان كدد كاي كنو لادين اما يكسو تشيدان كتيرا اما حقا امان كاما حقا نولو شبا عينا تاسي اصابا انو قطي اني كهاتيران دولكي ايو رشان حدون تودوكو اسليد اهل كودي يدد كودي اي تشوغين اي كاقا تاقين ايوغو قود رادين اه ايوغو رادين اياه بالميل اي نفتو دا كولاقا بادان اي نولوشيد ايوغو كدبنا ديبو صوفيرن اي انتا اي ما دي او مركاسي نولوشو دا اي حاجة جندونا ان شاء الله حلقا يبا ويني دا نيكيا دينو كتوكو كان مقاياهي شاقاو كو مقاياهي طالكا لو كشاقيو دروفتو اي سيدا نقطي حلقا يبا سيدو كلا نيكي haskiis way ka baqata marka waxa macquul ah zamankaan waa iska garanaysa sharci iyo balad iska jirtee dad badan ay iska niyad xumaadeen yaani ay leeyihiin ween badan yaani ninkii halkaas uu mid ku aroosay maxaa dhacay ama bala ku dhacdaa jacayshay ninkeeda rubama laga yaaba ay yaani uga cabsanayso dhibaato iyo masiibo iyo xumaan marka inay iskaga niyad baridaa laga yaaba ducadaan aan markeed ku caawinayna biidnillaahi hadii ilaahay oo qolaado ilaahay ninkaada ku xifdinayo shar kasta iyo wax kasta oo nicibta ilaahay ku xafiday waxaad karaahaysato ku dhiba xaggiisa kaaga iimaan mayaan biidnillaahi bila aadanka waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood haddii yacni niyad wanaagsan ay jirto khaladka laftirkiisa inuu sunto kula weynaan balaayo kula noqon oo aada saxdid ama waddadii lagu seclaado martid marka wax jeceshaa ama wax rabtid ama niyadaadu wanaagsan tahay khaladka xataa kaasoo gaaraya dhinaca kale waj fiican iyo tafsiir iyo macno fiican baad u raadinaysaa haddaad macno fiican u weydid waxaa laga yaaba inaad dhahdid macno inuu yahay leeyahay macquula laakiin aniga maankayga uu ka maqan yahay markaan soo haleelo ayaan gaari doonaa waxba yaana warkaydin ku daaleyna ducadan dhegaysta insha allahu tacaala laftigeena idaa akhrinaya ama ereygeeda kadib macnaheeda kusoo celinna وعلى ذلك دعاء اللهم إني أستودعتك قلب زوجي وسمعه وبصره ولسانه وفرجه في ودائعك فاحفظها لي يا من لا تضيع ودائعه اللهم اجعل لي قرة عيني واجعلني له قرة عينه اللهم سخره لي في سمعه وبصره وقلبه وماله اللهم استر عيوبي عنه واجعلني أجمل من الحور العين في عين زوجي يا سلام اتاسي دوبرك واتعليا اني نيكولا كهلا معنى هذا وحاو إله وحان كوكو أمان سدي يا كوكو أمان سدي قلبك نكهيك ملحوني صفيرين وي مقلك نكهيك araga ninkayga meel xun isoo ku fiirana ku maqlin carabka ninkayga xubinka taranka ninkayga ammaanadaada dhexdeeda ayaanan geliyey ilaahay baad ku ammaansatay subxaanaka ya rabbi ilaahu ii xafid waxaa tahay axad ammaanada loo dhiibto aan dayacine allahu akbar ilaahayow ka dhig aniga iga dhig eelada haweenaydu ishiisu meesha ay ku raaxaysato ku qabowdo ilaahow iiga dhig ishiisu meesha ay ku qabowsato aniga ka dhig asna iiga dhig ishaydu meesha ay ku qabowsato yacni labada dhinac anigu araggayga iyo ishayda meesha ay ku qabowsato ku degto waana ducooyinka qur-aanka ka mid ah inaad tiraahdeed lamaanahayga iyo ubadkeeda allow ka dhig meel ay indhaheennu ku qabowsada qur-aanka kamida way waana ducooyinka iyo sifaatka dadka cibaadu raxmaan la yiraahdo suuratu furqaan aakhirkeeda ka sheekaysay taas dib ugu noqo ilaahayow ii sakhir ii fududee ii sahal
maqalkiis waxaan u sheego u qaataa oo basaro araggiis halowisa oo bimacnaa saan rabo u adeej balaayadan ka leexo oo tan ka leexo oo ahay qalbigiisa iyo maalkiisana ii sahal ii fududeh. Ilaahayow ceebtayda ka astur oo yacni wuxuu igu noco ha keenin rabbiyo. Sidoo kale anna ceeb allow xaggiisa ha iga keenano yacni ceebtiisa iga astur. Ilaahayow aniga iga dhig indhihiisa mid ka qurux badan xoruncinta la sheego. Rag badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan xoruncin xoruncin baa jarada intaa ku leeyahay, laakiin haweeneyda adduunyadu hadday noqoto mid wanaagsan oo rabbigeed adeecdo jidka qaado, xoruncinta jannada lagu abuurayada ka fadli badan. Ilaahow marka markuu arko mid xoruncinta niyadda loogu sheegay oo zaid ka soo maqlay ee janno jirto uu maqlay mid kaga qurux badan markuu arka baa lagu indhihiisa oga dhig. Subxaanaka ya rab. Marka waxaad fahantay ama dareentay macnahaas markaad garatay in ducadan ay tahay mid yacni fikradaada la jaanqaadi karta oo aada isfahmi kartaan gabriga oo wixii aad rabtay oo haweeney ninkeeda ka rabtay inta badanba loo soo koobayba ku ducaysta marka taan qaabaa karutaqad saadhe. Rabbiyo, waxaan kugu ammaansaday qalbiga ninkayga, wax Ilaahay lagu ammaansaday ma hallaabaa. Qisan soo xasuustay xilligii cumar ayaa la wariyaa qisada tan ay dhacday cumar ibn al-Khattaab. Nin baa xaaskiisii ka safray meel buu ka aaday. Xaaskiisu markaasi uur bay leedahay. Wuxuu yidhi marka Ilaahayow ii xafid caloosha tan waxa ku jira ayaan kugu ammaansaday. Muuse dhihin marka calooshan waxa ku jira iyo xaaska allow adaan kugu ammaansaday, laakiin wuxuu yidhi caloosha waxa ku jira. Intuu maqraaba haweeneydii dhimatay iyadoon dhalin waa laisla aasay iyadiiyo ilmihii caloosha ku jiray. Maameenkii dambe nin baa qubuurta soo agmaray, markuu wuxuu arkay qabri agtiisa uu marayay oo qabriga haweeneyda lagu aasaya ilmo ka ooyaya qabriga dhexdiisa. Subxaanaka ya rabbi, dadkii baa laiskugu waay waa la qufay. Qabriga gudihiisa waxaa loogu tegay ilmihii yaraa oo caloosha hooyadiis ku jiifa oo nool oo yacni ooyay meeshii laga soo bixiyay. Waxaa la tilmaamay Cumar ibn Khattaab uu yidhi ninkal u ahaa yacni adugu qisada qayb ka mid ay ahayd inuu yidhi hadduu dhihi lahaa ninkaas ilaahow xaaskayga ilmahan caloosha ku jira iyo xafid ayadana sidoo kale rabbi u xafid lahaa buu yidhi, maadaama taa alla ku ammaansaday ilmahaas waa kana marka loo soo celiyay. Ujeeddadu marka halka maxay tahay aan ka leenahay waxa weeye wixii Ilaahay lagu ammaansaday bas ka seexo. Iimaan la'aanta iska daa, masayrka tirada badana iska daa, masiibada qalbigaada ku meeraysanaysana iska dhaaf, maankaada ka saar. Ninkaadi xaq u tagay naag buu la hadlayaa taan buu maray maya. Ducadaan akhriso bas khalaas, xitaa haddaad maaragtay fikirkaada hawsha ku badan yahay aada akhrisatid waa degaysaa, lianna Ilaahay baad u dhiibatay. Ma Ilaahay waxaad u dhiibataad ka shakinaysaa maya? Waxaad Ilaahay u dhiibataad leedahay aan soo kormeero Ilaahay ama laga dafaa maya? Niyadaada qaboobaysa marka ugu yaraan niyadaada qaboobaysa, qalbigaada degay insha allahu tacaala, ka faa'iidaysta marka ducada tan insha allahu tacaala. Allahumma inni astawdactuka qalba zawji. Ahay ragga qaar waxaa laga yaa qalbiyadu inay sakaraad yihiin oo meel kasta iska damaaciyaane, allow qalbigaas xaji. Samcigiisa iyo basarkiisana ilaali. Samcigu waa maqalka, basarkuna waa arag. Walisaanahu wa farjahu xumigiisa taranka xaaraamka ilaali. Xataa ayuu aragtay islaan guushada ka ilaali rabbiyo isoo samayn baa hawshaas fii wadaacik. Ahay ammaanooyinkaad haysid rabbiyo agtaada yaallaan ku darsaday igu dar baxfidaha rabbiyo ammaanadaas iyo xafidi li aniga. Yaa man laa tadiicu wadaacahu, yacni ammaanooyinkiisa kuwa aysan dhumin oo hallaabinow allahaso. Allahuma ajcalhu lii ilaahu iga dhig yacni asaga aniga qurata caynii ishaydu meeshay ku qabowsato. Wajcalnii ana iga yeel lahu asaga oga yeel qurata caynahu ishiisu meeshay ku qabowsato. Ahay biyaan kaa dhex arkay iyo
شاهن عبيات كدح موغتا ايو بريد كان دلدليات كدح ميري سنيس ايو هاي ايوور ما دي جيبا ما دي با مدول با كان كلاكو القبو سدواي اللهم سخره لي إله يسخر إله يسخر ويفضح في سمعه هاي مقل كيس هذا الكيك مدقيستا حتى هذا الكادو قوات كيوس هذا الكادو دقيس انتلالا ييرين سان ده وصوت معي وبصره وأرقيس وقلبه قلبه وماله مالكيس يسعي قلب بخيل اللهم استر عيوبي عنه عيبه قال الله كأستر يمال أن إن كلية سوسا مالك الأودين وجعلني الله وانا جاي لي هو ند ولاده أجمل من الحور العين متكقر حسن حور العين في عين زوجي إيش ننكيجا هاي ماشي تا يعني فيرنيس يمال كلام يوحى حسوسا نيس نمان متكقر حسن الله إيشيس إيجي أو وده حق لي هالكاسوش بس خلاص انت سي هوشا قد ما تي كفري سمركا كسيحو هوشا دا الله كو الالني ادي اد بدل ما سنتي ربي هيدن حفيظو ميلاد كو سوغنتين بتوفيق دا الله اذا وافجيو دريهننا الله ايدين روميو اذا الكين هوري وسودا بارك الله فيكم.